dugsiyada Nuruddin Nuruddin Schools. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أرضي رمضان كريم بدن الله يهي سوى دو هذا وامر خلاء يمادة دين ساينس كا غريد سيكس كا أيا نوك بلاو دون هذا الله إدمان مانتا فيديو بني لابية توانات أيا ونغانا يا وحين نوك بدي چرني يونت كيني air هوا دا أيا نوك سوى شاكيني composition of air سميس كا هوا دو انتا قيبا دا كوابان تهي importance of air faa'iidooyinka hawada ay noo leedahay waxaanu ku bilaabi doonaa maanta activities dhowr activity ayaanu qaadan doonaa oo aynu ku cadeynano importance of air faa'iidooyinka hawadu noo leedahay dhowrka activity intaynu ku guda jirno activity kasta resultiga kasoo baxaysa ayaanu eegi doonaa marka tijaabo kasta marka la sameeyo iyo natiijadeedii dhammaan waxay ino cadeynayaan tijaabooyinka aynu samayn doono haddii aad leedmo faa'iidooyinka hawadu ino leedahay ay u leedahay sida breathingka neefsashada kale germination of cells kale baqlad iniinyaha iyo qaar kale badan soo socdaba sida daraadeed aynu si fiican ula soco aynu ka bilaabi doonaa casharkeena maanta activity 5 waxqabadka shanaad oo ku saabsan importance of air faa'iidada hawada waxaa ka mid ah in hawada loo isticmaalo baaniga gubashada tijaabadan marka aynu cadeyn doonta aynu eegna bal markaa waxay ku leedahay use 3 or more candles isticmaal 3 ama in ka badan oo shamacyo ah waxaad isticmaal doontaa use iyo waliba waxaan isticmaal doonaa 3 glass oo different size ah use 3 glasses use 3 glasses with different sizes ay xagaas noqonaysaa intayada waa iska diin doontaa use adeegso ama isticmaal 3 glasses 3 koob ama 3 dhalo quraaradood oo with different sizes kala xajmi duwana 3 glass oo kala dhex xajmi duwan isticmaal iyo waliba kala maxaad isticmaal doontaa and 3 candles and iyo waxyaabaha aan u baahanay way and 3 candles iyo 3 shamac waliba iyagoo ah with same size with same length in oran doonaa same length use isticmaal 3 glasses 3 quraaradood ayaad ama koob with different sizes oo kala xajmi duwan ayaa soo qaadanaysaa and 3 candles iyo 3 shamac with same length oo dhererkoodu isku mid yahay ayaad u baahan tahay label the candles intayada marka waad iska masaxi doontaa label ku calaamadida candles shamacyada a b c tusaale kan oo kale a baad odhan doonaa kanna b bayn odhan doonaa kanna waa c saddexdii shamac iyo quraaradood aynu ku calaamadinay a b c an label the candles ku calaamadida shamacyada a b c and so on bay hagaas noqonaysaa hagaas oo waan ku diidan hagaas so oo waxaan ku darsan doonaa so on eedaas ma jirto iyadu and so on iyo wax la mid ah markaad ku calaamaysid maxaad samaynaysaa light them shid iyaga waa shamacyadii the different sizes shamacyadii light them sorry ha bad laakiin this time waqtigan markaad shamacyadii shidid this time waqtigan cover them with glasses ku dabool shamacyadii waxaad ku afgambiyeysaa with glasses koobabkii different sizes ka lahaa
golaasadii ama koobabkii xajmiga kala duwanaa ayaad mid kasta ku daboolaysaa ku afgambiyaysaa all dhammaantood at the same time isku hal mar ayaad ku wada gambiyaysaa aan observe u fiirso what happiness deena waxa dhacaba lagu u fiirso waxa dhaca ardayda sawirka sida ka muuqata saddexdii shamac waa kuwan shamacii koowaad shamacii labaad iyo kan dhalkii saddexaad we are same legacy iyagu ma kala dhaadheera saddex shamac waa isleegiin balse saddexda koob aynu ku gambinay ee ABC aynu ku qornay way kala xajmi weyn koobkaas sida ayaa ugu yar kan B da ayaa ugu weyn kan A da ayaa isna ugu ayaa dhaadheeraysa saddex koob ay kala weeyeen saddex shamacshe waa isleegiin ku gambi shamaceed ma ka shidid saddexda koob ku soo gambi u fiirsadeedna waxa dhacay su'aashan la leeyahay with equation 1 hay kula dhahay how long does the flame in the leg ayay ku qaadatay qey ololkii to go off inuu ku baxtiyo in each of the glasses in each of the candles when on us shamac kasta oo koobka ku gambi ku jira in muqti inta leg ayay ku qaadatay saddexda shamac inay ku baxtiyaan macnaha ma isku marba baxtiyaan mise way kala hor baxtiyaan su'aasha labaad leena weydiyay waxay ku leedahay list order kala horeynta u qor in which the candles kaas ay shamaceedu go off ay u baxtiyaan sida u kala hor baxtiyaan u qor short ka gaaban very short ma ka xoog u sii gaaban long ka dheer mise very long ka xoog u dheer sida u kala horbaxtiyaan ayaad u kala qori doontaa horaanta macnaha waxaan doontaa ka gaaban baa ugu horbaxtiyay mise ka xoog u sii gaaban ka dheer ka sii dheer ayuu waxa ka dambeeyay ku jawaab doonaa say u kala baxtiyay in ku ogaan doonaa su'aash saddexaad leenay weydii waxa lagu yiri from the above activities wax qabadyadan sare explain waxa sharaxdaa why the flame waa maxay sababta ololku of a candle ashamu goes off goes off u baxtiyayo when marka covered with glasses lagu daboolo koobabka marka lagu daboolo sababta ay shamacyadu u baxtiyayaan waa maxay sababtu halka candle isma ka dhidona anku celiyo from the above activities wax qabadyadan sare marka aynu ka tixraacno explain waxa sharaxdaa why the flame waa maxay sababta flame ololka of the candles ee shamacyadu halka da abayna ka dhigi doona of the candles agana s bana ku dar doona of the candles ee shamacyadu go sura hadaynu mid ku deynana hala shamacadaynu ku deyno halka waxna qoonsan hadana s laga siima saxo balse sida ku daa of the flame go shamacu goes off u baxtiyay when markii ka fariin with glass lagu daboolay koobabka markii shamacyada koobka lagu daboolay sababta ay u baxtiyeen waa maxay baa lagu yiri su'aasha afraad ee leen weydii waxa weeyaan why does the flame waa maxay sababta ololkii take uu qaatay a longer time waqti ka dheer to go off in uu ku baxtiyo in a larger container shamaca ku jira koobka weyn ama galaaska weyn shabaca ku jira sababtu uga waqti dheeraaday oo isugu waqti ka dambaysta labada kalaba ugu qaatay waqti dheer oo ku baxtiyo waa maxay sababtaas afarta su'aalood iyo kuwa kalaba waxaynu kaga jawaabi doonaa resultiga inoo soo baxa arday waxaynu ognahay saddexii koob waa kuwan saddexii shamacna waa kuwan ku gambinay waxaynu ognahay koobabku in aanay badnayn balse oxygen ay ku jirto saddexda koob maadaama aan islaakeyn oxygen kala badan ayaa ku jirta ka ugu dheer oo biida ayaa more oxygen ba waa ayaa ugu oxygen badan bi aad ku soo xiga oxygenta ku soo xigta ay ku jirtaa isagana sida ayaa ugu oxygen yar keeba oo baxtiyada saad u maleenaysaa waxaan ognahay baanin gubashadu in ay u baahan tahay oxygen oxygen aan waxba ma guban karaan sida daraadeed shamac kasta wuxuu isticmaalayaa oxygenta koobka ku jirta si uu si ololo deedna shamac ba shamaca uu ka oxygen badan yahay uu ka dambeynaya xagga baxtida oo shamac kasta marka uu dhammaysto oxygenti ku jirta koobka ayaa uu baxtiyaa sida daraadeed waxa ugu hor baxtii doona sida oo ah koobka ugu yar maadaama oxygenti ku jirta ay ugu yar tahay waxa ku xigi doona eeda koobkan glass eeda shamaca ku gambisan ku jira ayaa ku xigi doona noqodana kalabaad ee baxtiya maxaa yeelay isagu uu ka sii uu ka weyn yahay
maadaama uu ka weeyahayna oksijiinka badan ayaa ku jirta koobka C-da. Waxaa ugu dambeyn doona galaas kandhalka ku jira galaas B-da. Sababta waa maxay isaga ugu weyn oksijiin badan ayaana ku jirta. Bal aynu eegno resultkii ka soo baxday. Resultkii ka soo baxday maxay noqonaysaa? Resultkii waa kan. In the above activities wax qabadyada sare you found out waxaad soo ogaatay some uses of air waxyaabo kamid isticmaalka hawada in our daily lives ee maalin nololeedkeena maalin walba waxyaabo aan isticmaalno ayaan xagga ku soo aragnay oo isticmaalka ah hawada air hawada. In the first activity wax qabadka koowaad waa tiimka aynu sameynaynay the candle shamici continued wuxuu sii watay tuban in uu shidmo oo uu ololo ayuu sii watay. When marka it was not covered marka aan la daboolin it was not covered markii aan la daboolin shamacyadii way iska sii shidnaayeen. When markii hadaba covered it markii shamacii la daboolay ee lagu gambiyay koobkii it went off slowly si qoyan qoyan yara ayaa u baxtiyay shamacii isaga ahaa u baxtiyay. The candle shamaca in the larger container ku jira koobka weyn shamaca ku jira larger container shamaca ku jira koobka weyn took waxa uu qaatay longer time waqti ka badan kuwa kale to go off oo uu ku baxtiyay isaga ugu weyn isagaan ugu dambeynaya xagga baxtida. These two activities hadaba labada wax qabada ee saraba show waxayna tusinayaan that planning in gubashadu will not take place aanay dhici doonin in aanay gubashadu dhacayn without air hawo la'aan in aanay gubasho jirayn aan waxba gubanaynin hawo la'aan ayay tijaabada iyada ahi inoo caddaynaysaa. Activity-ga aynu soo sameynay waxaana halka aynu ka soo helnay in larger container-ku shamaca ku jira koobka weyni uu ugu dambeynayo isagu xagga baktiga. Aynu dib ugu noqono xaggii activities-kii activity taasi waxay ahayd activity 5 ayaa ahayd natiijadeedana way naga akhrinay. Waxaanu eegi doonaa iminkana activity 6. Activity-gaas maxay ku leedahay waxqabadka lixaad soo qaaday isaga dib aan ugu soo noqono. Holding our breath halka your baynu ka dhigi doonaa. Holding your breath adigoo isku xajinaya isku qabanaya your breath neeftaada adigoo isku xajinaya use adeegso your fingers farahaaga to hold aysa ugu qabatid your nose sankaaga tightly si adag sanka labada gacmood saa ugu farahaaga ugu qabo aan ku celiyo holding your breath adigoo isku qabanaya isku xajinaya neefsashada use isticmaal your fingers farahaaga isticmaal to hold si adigu qabatid your nose sankaaga lightly si fudud macnaha labada gacmood labada farood sanka saa ugu qabo naqaskana isku dheji isku xaj so that you are unable si aanad u awoodin to breathe in aad neefsatid si aanad u awoodin sanka labada gacmood ku qabo ku xaj. Also sidoo kale close your mouth afkaagana waad xidhaysaa. Deedna su-aalahan ka jawaab how long intee in leg you are able ayaad awooday to remain inaad sii ahaatid without breathing inaad sii joogtid adigoon neefsanayn waqti intee leeg ayay kuu qaadanaysaa. Laba how do you feel sidee ayaad dareemaysaa ama maxaad dareemaysaa when you force markaad ku khasabtid yourself naftaada not to breathe in aanay neefsanayn ku khasabtid maxaad dareemaysaa ama sidee ayaad dareemaysaa. The above activity waxqabadkan sare tijaabadan sare shows you waxay ku tusinaysaa that our bodies in jidhkeenu need u baahan yahay air hawo and cannot function without it isaga la'aantiina aanay ama hawada la'aanteedna aanu jidhkeenu shaqayn karin ayay tijaabadaasi inoo sheegaysaa. Bal resultkii ka soo baxay iyadana aynu eegno resultkii tijaabada aynu sameynay maxaa resultkii ka soo baxay. Halkaa ilaa halkaasi waxay ahayd activity 5 ayaa ahayd sigiskana aynu eegnay isagana
In the other activity waxqabad ka kale in the other activity waxqabad ka kale it was almost difficult give a hand bu xoog ayay u adkayd aad ayay u adkayd almost difficult give a hand why I adkayd to stay in al toogtid hold your nose adigo sankaaga haya in al toogtid way adkayd without breathing adigo aan neefsanin for more than in ka badan a minute hal minute wax ka badan way kugu adag tahay in aad joogto adigoo neefsanin sad raadiyo halkaas waa full stop air is required for breathing okay waxaan ka soo helnay air hawada is required in loo baahan yahay looga baahan yahay ama aynu isticmaalno for breathing neefsashada wa activity 6 ayaa labada layna waa result ka soo baxay activity 6 kibay noqonaysaa aan ku celiyo in the other activity wax qabad kan kale macnaha activity 6 kaan sameeyna weeyaan ee sanka aad qabaneysay isku dayaysay inaad intayn like aad joogi kartid hawlaan it was almost difficult give a hand way adag tahay to stay inaad joogtid hold your nose adigoo sankaaga haya without breathing adigoo aan neefsanayn intayn ka badan for more than a minute hal minute wax ka badan sankaaga ma hayn kartid mana joogi kartid adigoo neefsanayn wixii taa ka dambeeya hadda sankaas qof uu sii dhimanaya sidaa raadiyo tijaabadaas waxay noo cadeynaysaa activity-gaasi air is required for in hawada looga baahan yahay breathing neefsashada aan aanu isticmaalno taasna waa resultiga activity 6 ki ay noqonaysaa activity-yada aanu dib ugu noqono activity-yada iyadana activity 7 iyadana aanu eegna bal activity 7 wax qabad ka todobaad wuxuu ina leeyahay activity 6 termination of series wa biqlada iniyaha iyo bal haweena u baahan yahay biqlada inintu ayaynu eegi doonaa iyadana wiliba tijaabadan waxay noqonaysaa series iniyo terminating terminating in a glass series terminating in a class been weeg doona waa iniyo ku dhex biqlaya quraarad ama koob quraarad ah maxaad u baahan tahay hadaba material scenario qalabka loo baahan yahay si jaabada saynu sameeyno maxay u baahanahay in this activity you require waxaad u baahan tahay soorhamki ama haruurki aan light types of series iyo qaar kamid noocyada iniyaha fudud kooto ugu soo qaado cudbiga aad u baahan tahay drinking glass koobkii baad u baahan tahay biyaha lagu cabayay stick bulb baad u baahan tahay some water wax hoogaa biya and a plate iyo blade ye blade deedna maxaa sameynaysaa activity wax qabayadan samee koow make some control wool wet qoo wax hoogaa kamida cudbida ayad qoynaysaa aan attach deedna ku dhaji some series to it wax hoogaa inayana ku dul dhaji attach the cotton wool ku dhaji cudbidi to a stick usha ku dhaji cudbida soo qaasa usha ku dhajinaysa and place it waxa dhex dhigtaa in a glass koobkii quraarada ahaa as shown in the figure sida ka muuqata sawirka waa kan ardayay kan waa maxay waa cotton wool-ki waa cudbidi kan waa glass-ki kan waa glass of water biyaha ku jira kan waa plate-ki isaguna maxaa sameynaysaa cudbidi waa tan cudbidi waa qoynaysaa cudbidi waa tan deedna midhaha midhihiina soor hamtiina ku dhidhiji usha saagu ku dhaji cudbidi iyagoo midhihii ay saaran yihiin qoob deedna blade ka ay biyuhu ku jiraana dhex dhig maxaad samaynaysaa for number 3 ga put some water waxoogaa biyaha waxaad ku shubtaa in a plate blade-ka waxoogaa biyaha ku shub and then ka bacdina place the glass koobka waxaad dhex dhigtaa ama place the glass upside down ku foorari plate-ka ama koobka off the plate glass koobkii waxaad samaynaysaa ku foorari koobka off the plate blade-ka dushiisa as shown in the figure 6 sida ka muuqata sawirka number 6 maxay ku leedahay 4 ka lift the parrots tijaabada sida ku daa
ama kaga tag in that position meeshaan kaga tag overnight hal habeen what do you notice dabeedna maxaad ogaatay aragtay what do you notice about the new series maxaad ku aragtay iningihi about sidoo kale maxaad ku aragtay marka labaad about the level of the water heerkii biyaha ay marayeen bal u fiirso series-kan isbeddelka ku dhaca sidoo kale heerka biyaha koobka ku jira ku foorarisay bileedka heerka ayuu biyuhu marayaan iyagana bal u fiirso waxqabadkaas waxaan eegi doonaa marka resultigiisii natiijada ka soo baxday markii tijaabada iyada ah aynu samaynay maxaa result ka soo baxday iyadana tijaabadan resultigeeda waxaynu samayn doonaa casharka dambe haddii alla idmo ayay noo raacisaa resultigaasi intaanu casharkan cashar la mid a isugu imana ardayay waxaan isbigi tegayaa salaatu islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu